وعنا وناكسن داوديال كسو دوادا برنامجka wacyiga bulshada telefishinka Universal barnaamijku waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaana idin la socodsiinaya anigoo ah Cabdiwali Xuseen Tawakkal وحوكسة داير oo isugu jira gabdho iyo wiilal nolol maalmeedkooda ka soo saarta iibinta sambuusaha si ay ugu maareeyaan noloshooda iyo mid dareeraha ay ka dhasheen oo maalin waliba waxa ay ku dhex wareejiyaan suuqyada xaafadda Isli ee magaalada Nairobi si looga iibsado iyadoo taasi ay u sii dheer tahay dhibaatooyin ay la kulmaan mararka qaar harjadka nolosha daayirta caqabadaha u sii dheer waxa qayb ka ah alaabta ay ku iibiyaan sambuusaha oo ay ka qaadato dawladda hoose mararka qaar maadaama aysan wax ruqsada u haysan ganacsiga ay sameeyaan balse dhalinyaradu ay nolol ay ka raadiyaan ka ganacsiga sambuusaha inkastoo dhalinyaradu ay ka siman yihiin qataraha ay la kulmaan waqtiyada ay ku guda jiraan iibinta sambuusaha haddana siyaabo kala duwan ayay ugu soo biireen ganacsiga ay sameeyaan gabdho badan way jiraan oo sambuuska noloshooda ku maareeyaan sida anigoo kale 3 caruur ayaan ku korsadaa sambuuska ayaan ka shaqeeyaa muddo 4 sano ah mararka qaar dhibaatooyin fara badan ayaan la kulannaa oo ka mid yihiin ciidanka kaanjoow oo mararka qaar lacagta aan iskaga bixin lahayn xataa aan haysanin oo iska keen qabanayaan marka dhibaatooyin fara badan ayaan kala kulannaa sidaas tahayna nolosheena ayaan ku kaafinaa waana ku noolnahay duruufo badan awgeed oo jiro sida ragga Soomaaliyeed oo hadda sanadkan jiraan gabdhaha intay guursadaan ay caruur intay ku raran ay saddexdooda siiyaan marka duruufahaas awgeed ay gabdhaha ku kalifaa gabdhaha qaarna family inta uma joogo noloshooda ay ku maareeyaan way jirtaa dhacdo aniga nafsad ahaanteeda igu dhacday maalmaha kamid ah anoo sambuus wada ayaa waxa igu dhacday ciidanka kaanjo ayay ciirsanayeen laamiga ayaan ku dhacay gacan ayaan ka jabay marka duruufaha nagu kalifana waa wiilal suuqle ay caawiyeen oo Soomaaliyeed ma sha Allah muddo kadib sanad ka bacdina shaqadeedii ayaan ku soo laabtay ilaahay caafimaad qeyr qabo u siiyay ilaa haddana waa ka shaqeeyaa sambuuskeyga shaqadan ahayn aad soo qabatay ama aad qorsheynaysaa maya shaqadan shaqa ahayn wali ma qaban waxaan hal mar qabta oo kaliya shaqo qada suuqa la geynayo wax kale waligeey ma qaban maya shaqadeeda waan sii wadan doonaa waxaan rajaynayaa inaan horumar weyn ka gaaro hadduu ilaahay na gaarsiyo shaqada waxaan soo galaa 10 saac oo habeenimo ayaan shaqada meesha sambuuska imaadaa oo dharkayga ka qaataa waxaan caruurteeda uga soo tagtaa naag madow ah ayaa caruurta ii haysaa qof kale ani meeshaan family kale ima degano oo ay caawinayo caruurteeda naagtas madowga ayaa ii haysaa waxaana maxalli jiray ka baxa shaqada 12 oo galabnimo mararka qaar way dhacdaa mararka qaar suuq la'aan ayaa dhacda waa dareemi kartaa magaalada mararka qaar waxa adigoo maxalli jiray filanaynin ayaa meel kale aad ka filanaysaa ka helaysaa marka qaarna adoo filanayna ayaa wax walba ku dhamaanayaan waxaan u jeedinayaa gabdhaha noocaas ah inay shaqaystaan oo qof bilaadan gacantiisa ay suganin waayo waxa fiican qof walba inuu shaqaysto xoogiisana uu isku maareeyo noloshana waxa fiican in adiga horumar aad raasatid waayo mar walba hadaa dhahdid waan fadhinayaa mise nolosheeda waxaan ku koobayaa guri joogto waa laga fiican yahay waxa fiican noloshaada in adiga kaafisid tan waalidkaaga tan eheladaada tan mustaqbalkaaga dambe run ahaantii waxaan wareejiyaa ama aan ka shaqeeyaa cunooyinka fudud oo loo yaqaan sambuusaha run ahaantii nolosheeda iyo waxyaalo badan ayaan ku maareeyaa ama gurigaan deganahay inkastoo meel walba joogto ay u baahan tahay inaad shaqaysato qofka shaqaystana qof fiican yahay laakiin shaqadeeda waxay iska tahay shaqooyinka oo cunooyinka fudud oo sambuusaha kala la wareejiyo run ahaantii caqabado way jiraan oo waxaa jiro marmarka qaarkood caqabadaha waxa ka mid ah qofka bini'aadanka wuxuu ku xisaabtamo kale oo subaxdii uu soo qaado waxaa laga yaabaa marmar inay ku soo baaraan oo macnaha meeshu asaga faa'iido ka raadinayay wax badan ayaa waxaa laga yaabaa asaga in lacag badan lagu yeeshto oo raashinka hadda ku soo haro waxaa lagu leeyahay daade adiga ku talaab sababtoo waa naga dalbatay wixii kugu soo haro lacagtiisan ka rabnaa lagu leeyahay marka taas camal caqabadaha u horeysa ka mid ah mid kalena horta run ahaantii dadkan wax ka gado waa dad Soomaaliyeed Soomaalina waa dad aad u fiican oo is saacideeyo oo wanaaga ku dheereeyo
hal qof oo xun waa laga yaabaa in laga helo suuqa laakiin badanaa Soomaalida way iga qaraabo kiilan qofkaas oo baahan xataa wuxuu leeyahay nin dhalinyaro sambuus gadaa tahay Soomaaliya keen la waxa hal xabaan ka qaraabo kiilo marka kuwa qaar oo kugu dhaleelna way jiraan laakiin badankooda waxaan fiiriyaa inta wanaag aan ka raaca okay run ahaantii subaxdii salaad subax markaan tukado kuma noqdo hurdada oo ilaahay markaan baryo waxaan ka baryaa ilaahay inuu albaabada irsaaqada ii furo si shaqadeeda ii wargisho oo meel walba aan u tago salaad subax markaan tukadana kuma noqdo oo shimbiraha waa aragtay waagu markuu baryo dib uma noqdaan ilaa habeenkii marka salaad subax waagu u baryo ilaa 12 galabnimo suuqaasan ku dhex jiraa oo laba gelin camal aan waxaan wareejiyaa sambuusa cunada fudud oo sambuusa bajiya wax noocaas marka insha Allah subaxdii markaan soo kaco waxaan diyaariyay waxyaalihi aan ku shaqeyn lahaa leenan galaa wax walba sameeyaa marka saas darteed way ii fududaatay marka hadda waa la qabsaday waayii hore igu adkaan jirtay inaan salaad subax soo kaco ilaa galabta aan shaqeeyo laakiin hadda waa la qabsaday almeetay noqoto run ahaantii horta hooyo aabbo waxay noo soo koriyaan waxay tahay inay ayaga wax nagu nastaan markii duqoobaan run ahaantii aniga beeshin ayaan qaataa sambuusan gadaa shaqadeeda ma yaso oo kama faano oo waan ku faanaa mar walba oo qofka shaqaysanaya waatii hadda kor lahay nabiga u duceeyay marka run ahaantii aniga waan shaqaystaa wixii aan helabo waxaan la jeclaystaa hadda maqaayad hadaan gala xataa raashin fiican aan cuno waxaan u niyeystaa raashinkaas inaan hooyadeeda iyo cunaysa in kale waa is weydiiyaa nafteeda sababtoo tahay waxaan u noolahay oo kaliya waxay tahay nafteeda iyo nafta waalidkeyga sababtoo tahay waalidkeyga waxay macnaha hadda anaga Soomaali badankooda waa isku tirsan oo dad baa dibadaha loo jira laakiin aniga dibad wax noo jira ma laha oo waxaan isticmaalnaa xooggeena marka for example hooyadeeda waxay iga sugtaa oo kaliya wixii aniga xooggeega aan ku soo shaqeeyo run ahaantii waxaan xooggeega ku soo shaqeeyo waa aruuriyaa dadka qaar bil ayay wax ku qaataan laakiin aniga bil wax kuma qaato oo waxa way xooggeega maalintii waxaan soo helo marna waan khasaaraa marna waa faa'iido laakiin mar walba aniga khasaare ma arko waxaan ii muuqato faa'iidada biri aan heli karo ama biri ka maalin run ahaantii aniga buuggeyga waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo buug caalamka ka mid kale oo ka hirgalo buuggaasito maadaama uu xambaarsan yahay qiso badan oo Soomaaliyeed oo maxaa sababay dagaal maxaa sababay qaxooti maxaa sababay amni daro iyo wix alaala wixii sababi kara nabadda ama wax walba lagu soo celin karo ayaan ku qoray buuggaasito run ahaantii magac fiican waa siiyay qiso badan waa ku qoray laakiin nolosheeda oo liidata darteeda ayaa waxay igu dhalisay buuggaas inaan soo saari wax badan lacagii sambuuska aan ka aruriyay ayaan waxaan isku dayay inaan ku soo saaro 12 xabo buug 12kaas buug ayaan ilaa hadda heystaa oo waxaan rajaynayaa in dawladaha caalamka ama dawladda Soomaaliya ama dawladda Kenya ay garab iga siiyaan si aan buuggaas u soo saaro wax badan buuggaas ee rajadeeda u horeysay ayay ahayd rajadeeda hadii ay rumow weysan waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ii rumeeyo meel walba ay joogto way jiraan oo hadda ganacsato dhan hadii loo macnaha guud ahaan markaan soo maro sambuusley aan ka tago way tartamaan oo qof walba qof kale ku tartama oo wuxuu leeyahay qof walba qof kale ka hormar aniga hadii aan nahay sambuusley run ahaantii kama xishoona nolosheena because sambuuskan aan gadeeno taajirinta isli dad kamid ah cuno marka wax laga xishooda maaha oo waa xooggaada oo dhididkaada marka saas darteed dad badan aan macnaha ku tartanaa marka run ahaantii nolosha dhabta hadii laga hadlayo run ahaantii maaha inaan noloshaada ka faanto ani nolosheeda waa sidaas oo ku qanacsana alxamdulillah inaan shaqaystano waa rajeynaya igraal noqo maxay dhahday run ahaantii horta qof walba qofka kale intuu dulsaar ku ahaan lahaa ama noloshiisa cariiri ay ku jiri lahayd ama qof dibadda joogo asagaba ceer qaadana intii wax laga sugi lahaa waxaan kula talin lahaa dadka baagamuuntada in ay shaqaystaan because qofka aad wax ka sugaysiin ama xawaalada aad ka sugaysiin in wax soo dhigo waa qof asagaba ceer la siiyo oo shaqaynaynin marka qofka bini'aadanka dhididkiisa hadduu cuno waqti alaala waqtigu rabo lacagtiisa isticmaali karaa laakiin qof asagaba ceer qaadanayo dibadaha ku nool haddii aad dhahdo ii soo dir $100 ama $200 run ahaantii horumar kuma gaaraysid laakiin qofka bini'aadanka waxaa fiican dhididkiisa inuu cuno ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka dhididkiisa cuno shaqadan sambuuska inaan sameeyo waxa igu dhaliyay ama aan goortan bilaw horta waxay ahayd 2016 kan bilaw marka waxa igu dhaliyaa waxay tahay wax kala aan sameeyo waa oo shaqo meelo badan waa raadiyay oo hadda Soomaali waagi hore hadda macnaha hadda way fiican tahay laakiin waagi hore in adeerimo wax walba la isku siin jiray run ahaantii anina qabiil wax ku maraadin jirin oo waxaan rabay inaan wanaag liigu siiyo qof walba waxa leeyahay ma reebel miya ma hebel ma dhalay saas wax la isku siiyaa marka laakiin shaqadan sambuusa aad galaysid reebel lagu musiinay beeshinkaada kartidaada iyo codkaada ku xiran tahay marka ani tan ay la fiicnaatay shaqo walba waa raadiyay dukaamo walba waa tagay Soomaalida waxay u bateen
qof aan loo aqoonin heebtiisa macnaha wax ma siin karna laakiin baashinka markay qaadanaysa sambuus agadays heebtaada lagu weydiinaa aqoontaada waxay ku xiran tahay hadalkaada bas iyo qaabka firfircoonidaada marka aniga waxaan rajayn lahaa Soomaali meel walba joogto waa dad fiican waana jeclahay dadaan ku faano waa inta caalamka nool yihiin wax dhiba ma arkay run ahaantii qofka bini'aadanka dhacdo waxyaalo badan ku dhaco oo sababtoo tahay dhacdada igu dhacdaa waxay tahay ama igu adkeed hadda ka hor waxaan qaatay beeshin afka maraya oo sambuus run ahaantii suuqa markaan galay waa xanuunsaday beeshinki meel intaas ka dhigaa meel iska jiiftay galabtii camal aan soo yeedo waxaan dhahay maanta waa xanuunsaday ilaa saas jirto markaas waxaan lahayn aniga waxaan dalban ku soo qaadnaa adaan dalbatay lacagta bixi insha Allah marka waa isku dayanahay anoo wallahi bilaa oo iska sikiraadsan ayaan waxaan isku day inaan lacagta bixiyo laakiin markaas kadib dadkii aan la shaqeynay dad fiican ay hayeen gadaal ay garaan waxay dhahan nin fiican baa tahay hadda kadib waxa taa ilmahan oo kale waa qayb ka mid ah culeysyada inta badan soo wajahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Afrika si ay noloshooda ugu maareeyaan maadaama qorshayaashii ay ku soo baxeen ay noqon waayeen sidii ay ku tahamayeen waxana ay taasi sababtay inay qaataan go'aano adag sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Muqtaar oo wax badan u soo joogay waxaan anu wadankan imaaday 91 ilaa 2005 ayaan joogay South Africa dhulkaasaan tagay waxyaalo badan oo small businesses oo dumarka Soomaalida ku kalifa mataqaanaa inay reerahooda ay ku maareeyaan ayaa waxa ka mid ah sambuuska iyo mashmashka iyo siibhaan guud ahaanba macaan laha waxyaalaha ugu badan ee aan ku darsan lahaa anigoo oo customer inta badan ka cuna oo maqaayadaha dumarka Soomaaliyeed inta badan wax ka cuna waqtiyada Ramadaanka iyo waqtiyada aan Ramadaanka ahaynba shaqooyinkan faraha badan horta dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar bas ku jira ayay mataqaanaa shaqaaleysiiyaan oo dhalinyarta inta badan dadka ganacsatada ee dukaanleyda alaabta loo geeyaa oo laga iibiyaa qofkiina mataqaanaa inuu sambuus oo kale u doonto waxa easy u noqonaysa qofka uu keeno mataqaanaa delivery loogu keenayo isagoo aan shaqadiisa mataqaanaa timekiisa cunin taasna waa arin aad iyo aad ugu wanaagsan rag badan iyo dumar fara badan oo iyaguna ka sii faa'iido jira oo qofka hagaajiya ama duba laga qaadanaya oo loo geenaya waa intooda badan oo iskood u shaqaysanaya wax mataqaanaa sharci baa la weydiinaya iyo mataqaanaa sharciga ganacsiga mar qaar intooda badan way haystaan laakiin markii la ogaado in sharcigooda ganacsiga haystaan waxa la weydiinaya haddana sharcigooda mataqaanaa personalka ID-ga wadanka ay ku joogaan taasna wallahi waa dhibaato aad iyo aad u weyn waxyaalaha horta intooda badan ku kalifay markooda inay iskood u shaqaystaan waa intooda badan oo guryahoodii ay dumeen dhibaatada ugu weyn waxa keenaysa ragga intooda badan macnaha dumarka markay guursadaan oo maasha Allah ilmo meesha ubad meesha u imaado raggi xoogaa mataqaanaa mas'uuliyadooda way gabayaan intooda badan aan waxaan arkay 1 2 3 iyo ka badanba raggi inta badan qaadad iyo mataqaanaa meheradaha lagu qaylay iska fariisanayaan laga yaabaa in biil yar oo kale qof mataqaanaa eheladooda dibadaha jira in lacag u soo diraan lacag yar ay loo soo dirayna waxa lagu dhamaynayaa meheradaha yar ee qaadka lagu cuno qaad maqooqa la yiraahdo qaadkaas la iska cunaya qofkii familkiisa kiradii iyo iskuulkii waxa dhan markuu iska iloobo gabadhu waxay noqonaysaa ilmihii ay dhashay inay mataqaanaa ay maareyso noloshiisa oo iskuul ay ka bixiso mataqaanaa cuntiisa qutuliyoonkiisa miiska ay u saarto marka waxa ku kalifaysaa inay maqaayadaha waaweyn ay tagto iyadu maadaama ay qalabkii mataqaanaa sambuuska waxaan lagu hagaajin kan maadaama ay haysan waxay noqonaysaa inay meherado kale ay u tagto oo beec yar oo mataqaanaa wholesale ahaan jumlahaana inay mataqaanaa orderka maalin walba loo diyaariyo orderka marka loo diyaariyo waxay ku wareegaysaa mataqaanaa dukaanleyda u geenaysaa dukaanleyda markay u tagto xaggaasay kaga iibinaysaa lacagtay helaysaa lacagta markay hesho familkeeday mataqaanaa isla ninkii mataqaanaa hawshiisa gabay ayaa laga yaabaa inuu jeebkeeda mataqaanaa haddana uu ku noolaado waana dhibaato challenge weyn aad u haysata dumarkeena Soomaaliyeed khayr Allah siiyo aad iyo aad hambaliyo bogaadin baan ugu jeedinaya marka dhibaatadu waa kaas ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ganacsigooda u barakeeyo hadda buu barakeeyo mataqaanaa biilka carruurta baaday soo saartaan inay heer businesskooda qaar xataa dukaamo waaweyn yeeshay baa jira oo sambuuska ka bilaabay samir way u samreen lacagtooda yar ay ka faa'iideen bay isku celceliyaan aakhirkii waxa arkaysaa qofkii bacadle furtay
from sambuus wuu ka gudbayaa bacad loo aadaya marka laga yimaado shaqada sambuusaha ay dhallinyaradu ku maareeyaan noloshooda iyo midda reeraha ay ka dhasheen ma jiraan fursado kale oo ay jeclaan lahaayeen in lagu garab siiyo way jirtaa oo aniga runaantii aniga ay arkaysiin haddana dhaho waxaan ahay qof qora waxa laga yaabaa inay dhahdeen macnaha wiilkan dhallinyarada ama sambuuslaha qora ma noqon karo runaantii aniga waxaan ahay qora oo 2016 bishii 6 ayaan waxaan dareemay inaan qora ahay waxaan soo saaray book la dhahayo Blue Light Story buugaas oo u magac daray calanka magaca Soomaaliyeed oo Blue Light aan ugu bixiyay maadaama maalintii igu horeysay ay ahayd ama markii igu horeysay buug aan soo sameeyo buuga markii meeshii aan geeyay daabacada ayaa waxa la weydiiyay runaantii buugan magacay u bixin lahayd waan waxaan ku fakiray magac maadaama uu diyaar ii ahayn waxaan niyeystay ama aan rajeeyay inaan magaca Soomaaliya ku sameeyo macna calanka Soomaaliya markuu ii soo muuqday Blue Light aan u bixiyay marka buugaas aan soo saaray oo dad badan oo hadda waxa jiro markii aan dhaw buug hebel ana soo saaray idahay ruuxan waxa soo saarta ma he iska tag ama dad wixii leeyahay qof sambuusle ama cunug yar oo dhalinyaro intaan leeg wiligiis wax ma soo saari karo marka Afrika hadda nolosheeda wixii u hooseyso wixii tahay ayaga is xasdaaya qof walba hadii qof walba lagu dhiirigeliyo waxa laga yaabaa inuu tumin diyaarada iyo maraakiib iyo dayax gacmeed la soo saaro buug wuxuu yahay male runaantii aniga buugaas waxay ugu dhaliyaa waxay tahay buugaaseeto horta waxa uu bixiyay Blue Light Story Astol by Somali Refugee uu bixiyay maxaa sababi kara qaxootinimo maxaa sababi kara dagaal maxaa looga hortagi karaa colaad waxyaalo badan marka saas darteeda wixii sababay ama dhibaatada ama dagaalka ama qaxa ama rafaadka ama qaxootiga wixii sababayna ku qoray waxa looga hortagi karana waan ku qoray oo macnaha waa qof walba fikrad ayuu leeyahay ani fikradeeda la fiicnay saas ay ahayd midda kale buugaas markaan qorayay dad badan oo waxa jira aan la tashtay runaantii kooda hore nafteeda ayaan la tashtay buugi markaan xoogaa qorabo waxaan la tashanayaa haddana dadka dariska isla mar ahaantaaseeto marka dariskayga markaan u soo bandhigo kadib ayaan waxaan ku fikiray inaan caalamka u sii bandhigo oo buugaaseeto uga hadlayo Soomaalida waxa laga aaminsan yahay caalamka inay Soomaali isku mid ahayn oo Soomaali 90% ay dad fiican yihiin caalamkana qabiil walbana qof xun iyo qof fiican in laga heli karo runaantii aniga buugayga waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo buug caalamka ka mid kale oo ka hirgalo buugaaseeto maadaama uu xambaarsan yahay qiso badan oo Soomaaliyeed oo maxaa sababay dagaal maxaa sababay qaxooti maxaa sababay amni daro iyo wix alaala wixii sababi kara nabad ama wax walba lagu soo celin karo ayaan ku qoray buugaaseeto runaantii magac fiican waa si qiso badan waa ku qoray laakiin nolosheeda oo liidata darteeda ayaa waxay igu dhalisay buugaas inaan soo saaro wax badan lacagii sambuuska aan ka aruriyay ayaan waxaan isku dayay inaan ku soo saaro 12 xabo buug 12kaas buug ayaan ilaa hadda heystaa oo waxaan rajaynayaa in dawladaha caalamka ama dawladda Soomaaliya ama dawladda Kenya ay garab iga siiyaan si aan buugaas u soo saaro wax badan buugaas ee rajadeeda u horeysay ay ahayd rajadeeda hadii ay rumoowaysan waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ii rumeeyo meel walba ay joogto marka codsigeyga macnaha hadii aan ku soo darsado maadaama aad ay weydiin codsigeyga wuxuu yahay aniga waxaan ahay nin qora oo waxaan soo saaray book la Blue Light aan u magac daray magaca Soomaaliyeed hadda dawladda Soomaaliya hadii maqlayso meel walba caalamka ka joogan waxaan jeclaan lahaa buugayga in garab laga siiyo si aan u soo daawaco buugaag badan qof walba oo rajo ay ku tuuganta ama xigmad ku tuuganta soo banaanka u soo dhigo sababtoo tahay qof walba wuxuu taagan yahay macnaha arintaada banaanka ha soo bandhigin oo sababtoo tahay qof garab ka siinay male laakiin ani maanta hadii aan garab helo biri waxa laga yaabaa dad badan oo xigmad badan ama fikrad badan ku tuugneed inay banaanka u soo baxaan xilliyada qaar marka ay soo wajahaan caqabado ka hor imaanaya shaqada iibinta sambuusaha oo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Isli ay ku maareeyaan noloshooda iyo mid reeraha ay ka soo jeedaan ma jiraan wax taageero ah iyo dhiirigelin oo ay ka helaan bulshada inteeda kale waxaan halkan kaaga sheegayaa wiilasha yaryarka oo dhalinyarada ah waa wiilal aad iyo aad isaga dhibaataysan waa wiilal waxaan ku leeyahay magaalada joogooda aad ugu dhibaataysan laakiin waxay ka shaqaystaan xoogooda ayay cunaan inkasta ay xoogooda cunaan ayaa waxaa la isaga haystaa dhibaatooyin badbadan ayaa iska haysto kira ayay iska bixinayaan raashin ayay rabaan wax walba ayay u baahan yihiin waxa ayna ka dhacsadaan noloshoodii ayagii oo noloshoodii ka sii dhacsanayo ayaa dhibaato waxa ku hayo waxyaabo badan oo aan hadda macnaha in laga hadla ayaan la rabin oo ayagaan isiraado ku adkaysta iskana qarsada waa laga baxayaa
waddankeena meesha ma ahan laakiin waa waddan aad iyo aad u qaalisan na lagu soo dhaweeyey na lagu sharfay dhibaatada aan ku qabnana ay tahay mid aan macnaha annaga aan raalli ku nahay sabab waxa waay haddii aad meel timaado dal aan dalkaaga ahayn waxaa hore loo yidhi waa dareen ku joog soomaada garan magaalada Nairobi waxaan u haynaa abaal aad iyo aad u weyn aad iyo aad ayay noo soo dhaweysay wayna sharafta haddii aan nahay Soomaalida ka soo qaxday waddankoodii una timid meeshaan nabadgelyada horta aad iyo aad ayaan ugu haysanaa in aan dacaayadayno dadka waddanka ku noolna waa laga fiican yahay aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen dhibaatadeena iyo dheefteennana kulleyba annaga ayaa isku haysano wiilashaan yaryarka ah oo dhalinyarada ah waxa waay waxaan siiyaa maama hooyo qaali ayaan ahay waa idacsan yihiin waana ii mahad celiyaan aniga noloshayda ayaan dhacsadaa ayagana noloshooda ayay dhacsadaan nin dab isku shida ma jiro laakiin waa la iscaawiyaa garabka ayaa la isaga qabtaa wiilka yarka oo Ayuub ah wuxuu ahaa nin aad iyo aad marka hore u dhibaataysan maasha Allaahi asagoo aad u dhibaataysan ayuu ii yimid famil aad u dhibaataysan ayuu ka soo tagtay halkaan ayaan isku baranay waa isa soo dhaweysanay waxaan irihaye hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay adigana wiil Soomaaliyeed ayaa tahay wiilkayga la mid tahay haddii aad dhibaataysan tahay waxa waay dhibaatada horta Allah dadka reerka ka bixin karo annaga waxaan bixin karno horta ma jirto wax walbaba Allah awoodeeda iska leh Soomaada garan laakiin waxa waay in aan iscaawino oo aan is soo dhaweyno oo nin walba wax uu haysto ninka kale walaalkiisa siiyo aad ayay u fiican tahay haddii aan annaga aan isnacno oo aan iscimeeyno waxa waay waxaan helayna male wiilasha Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah oo hadda ila nool macnaha aan ku soo dhaweeyay inaan caawiyo beeshina aan u gado sambuus aan u dhiibo suuqa gala aan iraado soo wareegsada aan iraado lacagta ii soo cadeeya aan iraado ayay horta wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda ila joogto uu ka mid yahay Ayuub iyo Axmed iyo Cabdullaahi iyo rag badan aan la tiri karin iyo dumar xataa waa ku jira oo iska dhibaataysan Soomaada garan marka waxa waaye aad iyo aad ayaan u caawiyay ilaahayna wuu ila garab galay ayagana waa iska shaqaystaan noloshooda waa iska dhacsadaan rag kaliya maahan waxaa ku jira dumar waxaa ku jira gabdho yaryar oo baahan oo ka soo tago waalidkood oo qaxootiga joogo ma ahan dhalinyaro kaliya dhalinyarada xoog bay leedahay aniga waxaan u baqo waaba gabdhaha yaryarka gabdho yaryar oo weli aan macnaha aan guursan ayaa ku jiro oo dhacsanaya macnaha noloshooda guriga kira ayaa laga rabaa waalidkooda baahan way ka soo tageen oo dhibaataysan way ka soo tageen waddanka waxay uga soo tageen colaadii dhibaatay uga soo tageen maasha Allah haddana waa iska shaqaystaan oo noloshoodana way dhacsadaan waalidkoodna wax way siiyaan gabdho kaliya maaha maamooyin la qabo ee guri jooga oo raggooda aan waxba haysanin kana xishoonaya in ay ama sambuus qaadaan ama xayootood ay magaalada u shaxaad tagaan ayaa jiro oo ilmana haysto way joogaan hooyooyin badan ayaa jiro wiilal dhalinyaro badan ayaa jirto dhalinyaro kaligeed maahan sidaada bannaana waxaan aad iyo aad u sii caawiyaa dhalinyarada markii hadda ay macnaha ay ilbaxeen ay aad u weynaadeen waxaan riidaadaa aad iyo aad waxaan wax u sii siiyaa hooyooyinka iyo gabdhaha yaryarka ah Soomaada garan maasha Allah waxa waaye dadkan waa dad xoogooda iyo dhididkooda cuno aan tabar haysan waxay kire isaga bixiyaan aanan haysan laakiin xoogooda ayay manaabaan wixii Ilaahay ka siiyana ayay wax isaga bixiyaan waxna ka cunaan caqabado badan ayaa jirto waa la qabanayaa waddanka annaga sideeda bannaan ba haddii aan joogno waxa waaye dhibaatada aan ugu qabno oo ugu horrayso kaanjoobaa ilmihii isaga dhagaaya iyagoo beeshin yar iska sitaan oo maanta ay 200 ka helayaan waa la qabanayaa si toolaa la geynaa waan ka daba tagayaa 5,000 ama 4,000 ku soo daynayaa dabartiisa maahan marka wiilka ama gabadha tabarteeda ma waxa waaye ma askariga isaga dhagaayo lacag baa laga siinayaa waa sharciga meesha yaallo waxaan ama ka xumaano ama aan ka caroono ama aan nidhaahdo dhib baa nugu hayaa ma ahan waa sharciga waddanka u degsan inaan ka hor nimaadno aad iyo aad ayay u qaldantaa waxaan kula talinayaa waa talada waan basi hore baan u siiyay waxaan u siiyay inay macnaha shaqaystaan xoogooda ay cunaan culayska iyo dhibaatada ay la kulmaanna aan aniga la qaybsado waayo sideeda bannaanba inayna caroonin ay macnaha waddanka sharciga ku jira kaliya aan nalagula dhaqmaayo wax kaloo ka saa'id aan nagula dhaqmaynin sharciga waddanka ka jirna aad iyo aad baan u qadirsanno waa raalli baan ku nahay dhalinyaro badanna waa arko sidooda kala shaqaystaan waana maxaa la dhihi jiray wax loo baahan yahay in la shaqaysto waa wax loo baahan yahay maasha Allah walaahi sidaa waxaan u arkaan inay tahay maxaa la dhihi jiray
inay tahay yani shaqada yani horta qof kasta markuu shaqeynayo waa in horta ma ahan shaqo weyn oo ka shaqeeyo qof kasta nolosha heerka heera loo gaaraa waxa laga yaabaa maalin kasta dhanba in wax laga gadanin ama intay dadka wax ka gataan ay dhahaan camal يعني دين بريء كسينايا بريد دم بكسينايا لو وريجنايو وريجسي وحاس رفات كتهاي مركب وأنا إسكت دلقات كويس في عنده سوما daawadayaal inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka wacyiga bulshada ee telefishinka Universal barnaamijka toddobaadkan waxa uu idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaana idila socodsiinayay anigoo ah Cabdiwali Xuseen Tawakkal intaan barnaamijkan mid la mid ah dib ugu kulmi doona hadii uu Rabbi qadaro toddobaadka dambe waa Cabdiwali Xuseen Tawakkal oo idila sidaa iyo nabadgelyo